madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku baaqay xiriir wanaagsan oo dhex mara dalkiisa iyo Shiinaha intii lagu guda jiray wadahadal khadka uu la yeeshay dhiggiisa Shiinaha, halkaasoo ka ifaysay soo dhowaansho. Saacadihii la soo dhaafay waxaa kulan muuqaal ah u socday labadan madaxweyne, iyadoo ay muuqatay inay wax iska beddelayaan xiriirka xumaaday ee labada dal oo isku haya arrimo ay ka mid yihiin Taiwan, Hong Kong, iyo sida xukuumadda Beijing ula dhaqanto muslimiinta laga tirada badan yahay ee ku nool gobolka Xinjiang. Biden waxa uu wadahadalkan soo socday saacadihii la soo dhaafay ku qirtay inuu jiro tartan adag oo u dhexeeya Washington iyo Beijing, laakiin ay tahay in mas-uuliyad shaqsi ahaaneed ay isaga iyo Xi Jinping ku hubiyaan in xifaaltanku aanu abuurin khilaaf. Biden ayaa ka hor intii aanu ku fadhiisan kursiga madaxweynaha waxaa lagu xasuustaa inuu soo bandhigi jiray faallooyin ku dhalinaya Shiinaha, isagoo tartanka Shiinuhu kula jira Mareykanka ku tilmaamay iska horimaad u dhexeeya dimuqraadiyadda iyo kaligitalisnimada. Wadahadalka hadda u socda labada madaxweyne waa mid ay u dhagtaagayaan dalalka adduunka oo badankooda ku kala qaybsamay isbahaysyada la kala safan labadan dal ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Cumar Saadiq, telefishanka CBA. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom.